maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad ayaa xukun ku soo saartay garmaqalka eedda lidib ku ah eedaysane xidig leh xoogga dalka maxamed aadam maxamed isaaq kubra, kaasoo xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyey in eedaysanuhu uu dilay marxuun 2 xidig leh xoogga aadam maxamed xasan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27-aad gaanshaale sare maxamed amiin ayaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah 1-2 xidigla xaamud daawuud ibraahim macalla xaamud 2 faarax cali gaas warfaa 3 shukri isaaq maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-2022 iyagoo la joogo aadan suufi uu u yimid eedaysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyey marxuumka uu ku dhuftay 3 baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday 2 xidigla xoogga aadan maxamed xasan aadan suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi iga leexda ninkan si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay. Markay dhegaysatay baaraha kiiska waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay, iyo qarigii eedaysanaha uu dilka ku geystay, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane xidigle xoogga maxamed aadan maxamed isaaq oo loo yaqaano kobra uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum 2 xidigle xoogga aadan maxamed xasan aadan suufi. Abshir cabdi abshiraysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.